baaritaankii labaad ee lagu sameeyey allah u naxariistay meydka marxuum professor cali khaliif galayd oo lagu baadhay magaalada muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada jigjiga 8-dii bishan oktoobar ayaa shaac laga qaaday. waxaa la xaqiijiyey in professorku allah u naxariistay uu geeriyooday cudurka covid-19. ehelada marxuumka madax dhaqameedka iyo garaadada kala duwan ee allah u naxariistay professor cali khaliif galayd ayaa xaqiijiyey in uu u geeriyooday cudurka covid-19 kadib markii baadhitaan labaad lagu sameeyey markii laga soo dejiyey magaalada muqdisho. xaaskii uu ka tegay professor cali khaliif galayd maryam cabdi biixi oo iyadana warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in cudurkaasi uu geeriyooday islamarkaana ummadda soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in la joojiyo probogandada laga sameeyey geerida marxuumka oo marar badan dadka qaar ay sheegeen in sababo kale uu geeriyooday. magacayga waa maryan cabdi maxamed, maryan cabdi biixi baa la iga qaanaa. waxaan ahay xaaskii marxuum cali khaliif galayd. waxaan imid muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurtayda iyo eheladiisa, gabadhayda caaisha iyo warsame iyo saafi oo cali la dhalatay, iyo cabdiqani galayr oo isna cali la dhashay. kulligeen waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno duugti. waxaan halkan hadda aan rabaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq gaara iyo mid guudba oon u soo jeediyo dadkii soomaalida ahaa ee ehelada qaar ahaa, qaarna soomaali caadi iska ahaa oo cali khaliif allaha u naxariistee aada iyo aada isku xilqaamay. abayaa dadkii uu cali la joogay ee kilinka oo meesha uu ku xanuunsaday ahayd jigjiga, ee sida sharafta leh u hayay, isku xilqaamay annagoo dad badan ay ahaayeen. waxaan soo qaadayaa mustafa maxamed cumar oo ah ninka u taliya kilinka. waxaan kaloo mahad weyn iyadana u celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo aniga si gaara iisoo wacay markuu cali go-ay ina igana codsaday inaan u ogolaado inuu si qarana cali u duugo. hadalladiisii waxaa runtii ka mid ahaa inuu yiri cali waa abtigay, waa ninaan aada u qadariyo, waxaana jeclaan lahaa duuqar inaan u sameeyo aniga iyo caruurta iyo eheladiisa walaalihiisoo dhanna waanu ogolaanay. geesta kale garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee professor cali khaliif galeedh allah u naxariistay ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen inuu u geeriyoy cudurkaasi, islamarkaana waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya oo ay sheegeen in mas-uuliyad weyn ay iska saareen. dareelcayntii tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qaybaha bulshada ummadda soomaaliyeed deegaan kastay ku nooshahay waa mahadinaynaa. waxaan si gaara u mahadinaynaa dowladda soomaalida ee xarunteedu tahay jigjiga, madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar, shacabkeeda, odayadeeda dhaqanka, xukuumaddeeda. waxaan mahadinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaasha golayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka. intaa haddaan ka soo gudbo, waxaa nasiib darro ah iyadoo geeri nagu dhacday dhimasha timid qabiilo iyo qoys iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay ehelba dhibi soo gaadhay arrintii in probogando la geliyo. aada iyo aada bay raantii dhimasho kale nagu noqotay. professorka ilaahay waqtigiisii yaqiintii baa u timid, waqtigiisii baa dhammaaday. xanuunka covidka ilaahay sabab uga soo dhigay, ilaahay hadduu kuu roon yahay. halkana waa lagu baaray, halkaana waa lagu baaray. professorka allah u naxariistay baan waxaan ka maqli jiray isagoo yidhaahda hebel raganimada meel xun buu ka raadiyaa qofka uu maagayo. siyaasadda in meel xun laga raadiyo maah. meelo ayaan siyaasaddu gelin oo aan laga raadin oo aanba loo dhowaan baa jiro oo dad geeriyo ku timid in geeridoodii gacanta la geliyo oo la maroojiyo oo la xumeeyo oo calool xumo lagu rido. aada iyo aada baan uga xunnahay. cali khaliif nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn. ra-iisul wasaareheenni horuu ahaa,
وحل ينوجب هي هنا إنه أدعى إنه ما أنت إنه جنب دنيا إن إلهي وحن وجبر ينا إنه إلهي قبر جو نور يه إنه مدة الصوماليات نوحن قعصنا لنا إن عدة قذافة إكل جرتي إنه يسوع عفيا مرحمك ما أنت وين جوه سيا وحن ربعنا أنا هلكن وهم هاد علينه ومدة الصوماليات أو سيدا قرن ماذا ماركتي و أستي أو تناسدي سيميل كستي سجيه مي ماركتين. بروفيسور علي خليف قليد. الله من حريص بروفيسور علي خليف قليد أو كجروديد دعدة تطبات إن يسديت سنجير أيه وحلا شيء جينو نقنا يور رئيس الوزراء هلا بعد الصومالية أو جريودة عضو كاسف مركا الدنيا السامين توين كوي شيء كوفيد سجال يتبان. نور الدين علي تشوق يونيفرسال تي في مقدشو. baritaan kii labaad ee lagu sameeyay Allah uu naxariistay meedka marxuum professor Cali Khalif Galayd oo lagu baaray magaalada Muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga 8 bisha October ayaa shaac laga qaaday waxa la xaqiijiyay in professor ku Allah uu naxariistay uu geeriyooday cudurka COVID 19 ehelada marxuumka madax dhaqameedka iyo garaadada kala duwan ee Allah uu naxariistay professor Cali Khalif Galayd ayaa xaqiijiyay in uu geeriyooday cudurka COVID 19 kadib markii baaritaan labaad lagu sameeyay markii laga soo dejiyay magaalada Muqdisho haaskii uu ka tagay professor Cali Khalif Galayd Maryam Cabdi Biixi oo iyadana warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in cudurkaasi uu geeriyooday isla markaana umada Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in la joojiyo propagandada laga sameeyay geerida marxuunka oo marar badan dadka qaar ay sheegeen in sababo kale uu geeriyooday magacayga waa Maryan Cabdi Maxamed Maryan Cabdi Biixi baa leeyahay qana waxaan ahay xaaski marxuum Cali Khalif Galayd aan waxaan imid Muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurteyda iyo eheladiisa gabadheeda Aisha iyo Warsame iyo Saafi oo Cali la dhalatay iyo aan Cabdi Qani Galayd oo asna Cali la dhashay kulligeen waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno duugti waxaan halkan hadda aan rabaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq gaar ah iyo mid guudba oo u soo jeediyo dadkii Soomaalida ahaa ee helada qaar ahaa qaarna Soomaali caadi ah iska ahaa oo Cali Khalif Allah u naxariistay aad iyo aad isku xilqaamay rabaa dadkii uu Cali la joogay ee kilinka oo uu meesha uu ku xanuunsaday ee Jigjiga ee sida sharafta leh u hayay isku xilqaamay annagu dad badan ay ahaayeen waxaan soo qaadaya Mustafa Maxamed Maxamed Umar oo ah ninka u taliya kelinka waxaan kala mahad weyn ayadan u celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aniga si gaar ah isoo waxay markuu Cali go'ay ina igana codsaday inaan u ogolaado inuu si qaran Cali u duugo hadaladiisi waxa runtii kamid ahaa inuu yiri Cali waa abtigay waa nin aan aad u qadariyo waxaan jeclaan lahaa duqar inaan u sameeyo aniga iyo caruurta iyo eheladiisa walaalihiisa dhana waan ogolaanay geesta kale garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee professor Cali Khalif Galayd Allah uu naxariistay ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen inuu geeriyo cudurkaasi isla markaana waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in mas'uuliyad weyn ay iska saareen dareel aantii tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qaybaha bulshada ummada Soomaaliyeed deegaan kasta ay ku nooshahay waa ka waa mahadinayna waxaan si gaar ah u mahadinayna dawladda Soomaalida xarunteedu tahay Jigjiga madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Umar shacabkeeda odayadeeda dhaqanka xukuumadeeda waxaan mahadinaynaa dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu horeeyo ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku xigeenka gudoomiyasha golayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka inta hadaan ka soo gudbo waxaan nasiib darro ah iyadoo geeri nagu dhacday dhimasho timid qabiilo iyo qoys iyo ilaa aad ku roon yahay ehelba dhibi soo gaadhay arintii in propaganda la galiyo aad iyo aad bay raantii dhimasho kale nagu noqotay professorka
إلهي قد وقتي سي يقينتي با أوتيمت وقتي سي با دماضي حنونكا كوفيد كا إلهي سبب أوغا سودغاي ان إلهي دكورو يحي هلكنا وا لوغو باري هلكانا وا لوغو باري بروفيسور كا الله نخريستي با وحان كمقلي جيري اسوغو يراخدا هبل رغانيمده ميل خن بو كراديا قفكا او ماغايو سياسه ان ميل خن لغا راديا ما ميل ايان سياسه دو غلين او ان لغا رادين او ان بلو دوان با جيرو او دد غيريو كو تيميد ان غيريدودي غعانتا لغليو او لمروجيو او لخوميو او علول خومه لغو ريدو ادي اد بان او غخونا ان علي خليف من قرن بوها من قبيل ما هين رئيس الوزراء هين هروها وحل ينوق بها هينا انه ادعي انه مانت انه قمدنيه ان الهي وحن وقبرينا انه الهي قبر قو نوريه ان امد الصوماليات نوحن قعصنا ان عده قدافة اكلقارتي انه يسوع عفيان مرحوك مانت وينه قهو سيه وحن روائنا ان هلكن وم هاد علينه ummad Soomaaliyeed oo sida qarannimada maaragtay oo aastay oo jinaasadiisi meel kasta isaga yimi maaragtayeen professor Cali Khalif Galeed Allahu naxariiste professor Cali Khalif Galeed oo ku geeriyooday da'da 78 sano jir ayaa waxa la sheegay inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha labaad ee Soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurka safmarka ee dunida saameynta weyn ku yeeshay ee covid-19 Nuruddin Culujoog Universal TV Muqdisho baaritaankii labaad ee lagu sameeyay Allah uu naxariistay meedka marxuum professor Cali Khalif Galeed oo lagu baaray magaalada Muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga 8 bisha October ayaa shaac laga qaaday waxa la xaqiijiyay in professorku Allah uu naxariistay uu geeriyooday cudurka covid-19 ehelada marxuumka madax dhaqameedka iyo garaadada kala duwan ee Allah uu naxariistay professor Cali Khalif Galeed ayaa xaqiijiyay in uu geeriyooday cudurka COVID-19 kadib markii baaritaan labaad lagu sameeyay markii laga soo dejiyay magaalada Muqdisho haaskii uu ka tagay professor Cali Khalif Galeed Maryam Cabdi Biixi oo iyadana warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in cudurkaasi uu geeriyooday isla markaana umada Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in la joojiyo propagandada laga sameeyay geerida marxuunka oo marar badan dadka qaar ay sheegeen in sababo kale uu geeriyooday magacayga waa Maryan Cabdi Maxamed Maryan Cabdi Biixi baa leeyahay qana waxaan ahay xaaski marxuum Cali Khalif Galeed aan waxaan imid Muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurteyda iyo eheladiisa gabadheeda Aisha iyo Warsame iyo Saafi oo Cali la dhalatay iyo Cabdi Qani Galeed oo asna Cali la dhashay kulligeen waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno duugti waxaan halkan hadda aan rabaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq gaar ah iyo mid guudba oo u soo jeediyo dadkii Soomaalida ahaa ee helada qaar ahaa qaarna Soomaali caadi iska ahaa oo Cali Khalif Allah u naxariiste aad iyo aad isku xilqaamay rabaa dadkii uu Cali la joogay ee kilinka oo uu meesha uu ku xanuunsaday ee Jigjiga ee sida sharafta leh u hayay isku xilqaamay annagoo dad badan ay ahaayeen waxaan soo qaadaya Mustafa Maxamed Maxamed Umar oo ah ninka u taliya kelinka waxaan kaloo mahad weyn ayadan u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aniga si gaar ah isoo waxay markuu Cali go'ay ina igana codsaday inaan u ogolaado inuu si qaran Cali u duugo hadaladiisi waxa runtii kamid ahaa inuu yiri Cali waa abtigay waan inaan aad u qadariyo waxaan jeclaan lahaa duqar inaan u sameeyo aniga iyo caruurta iyo eheladiisa walaalihiisa dhana waan ogolaanay geesta kale garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee professor Cali Khalif Galeed Allah uu naxariistay ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen inuu u geeriyay cudurkaasi isla markaana waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in mas'uuliyad weyn ay iska saareen dareel aantii tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qaybaha bulshada ummada Soomaaliyeed deegaan kasta ay ku nooshahay waa ka waa mahadinayna waxaan si gaar ah u mahadinayna
دولة الصومالية حرون تيدو تهي تشكتشيغة مدحوينة هيدا مصطفى محمد عمر شعب كيدا وضيّة ديدا الدقنكا حكومة ديدا وحان مهدين إنا دولة الفدرالك الصومالية مدحوينوه الرئيو رئيس الوزارة رئيس الوزارة كحيقينكا قدومياشا قلياشا أقل كسرائي أقل كشعب ك أنت هذا أنك سو قطبه وحنا نصيب درة يدو غير إنه قد عضي دمشة تيمت قبيلة يقويس يو إلى يدو كورون يحي أهل بق لبسو قادي أرنتي إمبروبوغاندو لجليو آديات بيرانتي دمشة كلا إنه قد نقطي لما بروفيسور ك إلى هاي قد وقتي جسي يقين تبا أتيمت وقت جيسي بعد الماضي حنوكا كوفيد كا إلى هاي سبب وقصور دقي إلى يدكورون يحي هل كان والوجو باره هل كان والوجو باره بروفيسور كلاه نحرس تبا محن كم قلت شري سقو يده هذا هبل رجعني ماذا ملحم بكر رادية قفك وما جيو سياسة ده إن ملحم لك رادية ما ملا أيان سياسة دقلين oo aan laga raadin oo aan balo dhawaan ba jiro oo dad geeriyo ku timid in geeridoodii gacanta la galiyo oo la maroojiyo oo la xumeeyo oo calool xumo lagu rido aad iyo aad baan uga xunahay Cali Khalif nin qaran buu ahaa nin qabiil ma ahayn ra'iisul wasaaraheena horu ahaa waxa la inooga baahan yahay inaannu u duceyno maanta inaga mudan yahay إلهي وحن وقبرينا إنه إلهي قبرك ونوريه نمد الصوماليات نوحن قعصنا عدي قدافة إكلا قارتي إني سوع فيان مرحوك ما أنت وين قهو سيا وحن روائنا أنا هلكن وم هاد علينا ومد الصوماليات أو سيدا قرن مدى ماركتي أو أستي أو تناسدي سيميالك استيسي ماركتين بروفيسور علي خليف قليد الله ونحريسته بروفيسور علي خليف قليد او كو غيريوداي دعدا 7 iyo 8 jir ayaa waxa la sheegay inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha labaad ee Soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurka safmarka ee dunida saameynta weyn ku yeeshay ee covid 19 Nuruddin Culijoog Universal TV Muqdisho baaritaankii labaad ee lagu sameeyay Allah ونحريسته meedka marxuum professor Cali Khalif Galeed oo lagu baaray magaalada Muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga 8 bisha October ayaa shaac laga qaaday waxa la xaqiijiyay in professor ku Allah ونحريسته uu geeriyooday cudurka covid 19 ehelada marxuumka madax dhaqameedka iyo garaadada kala duwan ee Allah ونحريسته professor Cali Khalif Galeed ayaa xaqiijiyay in uu geeriyooday cudurka covid 19 kadib markii baaritaan labaad lagu sameeyay markii laga soo dejiyay magaalada Muqdisho haaski uu ka tagay professor Cali Khalif Galeed Maryam Cabdi Biixi oo iyadana warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in cudurkaasi uu geeriyooday isla markaana umada Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in la joojiyo propagandada laga sameeyay geerida marxuunka oo marar badan dadka qaar ay sheegeen in sababo kale uu geeriyooday magacayga waa Maryan Cabdi Maxamed Maryan Cabdi Biixi baa la iga qaanaa waxaan ahay xaaski marxuum Cali Khalif Galeed aan waxaan imid Muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurteyda iyo eheladiisa gabadheeda Aisha iyo Warsame iyo Saafi oo Cali la dhalatay iyo Cabdi Qani Galeed oo asna Cali la dhashay kulligeen waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno duugti waxaan halkan hadda aan rabaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq gaar ah iyo mid guudba oo u soo jeediyo dadkii Soomaalida ahaa ee ehelada qaar ahaa qaarna Soomaali caadi iska ahaa oo Cali Khalif Allah u naxariistay aad iyo aad isku xilqaamay abayaa dadkii uu Cali la joogay ee kilinka oo uu meesha uu ku xanuunsaday ee Jigjiga ee sida sharafta leh u hayay isku xilqaamay annagoo dad badan ay ahaayeen waxaan soo qaadaya Mustafa Maxamed Maxamed Umar oo ah ninka u taliya kelinka waxaan kaloo mahad weyn ayadan u celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aniga si gaar ah isoo waxay markuu Cali go'ay ina igana codsaday
inaanu ogolaado inuu si qaran Cali u duugo hadaladiisi waxa runtii kamid ahaa inuu yiri Cali waa abtigay waan inaan aad u qadariyo waxaan jeclaan lahaa duqar inaan u sameeyo aniga iyo caruurta iyo ehladiisa walaalihiisoo dhana waanu ogolaanay geesta kale garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee professor Cali Khalif Galeed Allahu naxariistay ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen inuu u geeriyay cudurkaasi isla markaana waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in mas'uuliyad weyn ay iska saareen dareel intii tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qaybaha bulshada ummadda Soomaaliyeed deegaan kasta ay ku nooshahay waa mahadinayna waxaan si gaar ah u mahadinayna dawladda Soomaalida xarunteedu tahay jigjiga madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Umar shacabkeeda odayadeeda dhaqanka xukuumadeeda waxaan mahadinaynaa dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu horeeyo ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha ku xigeenka gudoomiyasha golayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka inta hadaan ka soo gudbo waxaan nasiib darro ah iyadoo geeri nagu dhacday dhimasho timid qabiilo iyo qoys iyo ilaahay uu ku roon yahay ehelba dhibi soo gaadhay arintii in propaganda la geliyo aad iyo aad bay raantii dhimasho kale nagu noqotay professorka ilaahay qad waqtigiisi yaqeyntii baa u timid waqtigiisi baa dhamaaday xanuunka covid ka ilaahay sabab uga soo dhigay ilaahay adu ku roon yahay halkana waa lagu baaray halkana waa lagu baaray professorka Allahu naxariistay baan waxaan ka maqli jiray isagoo yiraahda hebel raganimada meel xun buu ka raadiyaa qofka uu maagayo siyaasadda in meel xun laga raadiyo ma meela ayan siyaasadu gelin oo aan laga raadin oo aan baloo dhawaan ba jiro oo dad geeriyo ku timid in geeridoodii gacanta la geliyo oo la maroojiyo oo la xumeeyo oo calool xumo lagu rido aad iyo aad baan uga xunahay Cali Khalif nin qaran buu ahaa nin qabiil ma ahayn ra'iisul wasaaraheenna horu ahaa waxa la inooga baahan yahay inaanu u ducayno maanta inaga mudan yahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay qabriga u nuuriyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanayna ciddii qadaafo ay kala gaartay inay soo caafiyaan marxuumka maanta waa inaga hooseeya waxaan rabaa inaan aan halkan uga mahad celinno ummadda Soomaaliyeed oo sida qarannimada maaragtay oo aastay oo jinaasadiisii meel kasta isaga yimi maaragtay professor Cali Khalif Galeed Allahu naxariistay professor Cali Khalif Galeed oo ku geeriyooday da'da 78 sano jir ayaa waxa la sheegay inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha labaad ee Soomaaliyeed ee u geeriyooda cudurka safmarka ee dunida saameynta weyn ku yeeshay ee covid 19 Nuruddin Culujoog Universal TV Muqdisho baaritaankii labaad ee lagu sameeyay Allahu naxariistay meedka marxuum professor Cali Khalif Galeed oo lagu baaray magaalada Muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga 8 bisha October ayaa shaac laga qaaday waxa la xaqiijiyay in professorku Allahu naxariistay uu geeriyooday cudurka covid 19 ehelada marxuumka madax dhaqameedka iyo garaadada kala duwan ee Allahu naxariistay professor Cali Khalif Galeed ayaa xaqiijiyay in uu geeriyooday cudurka covid 19 kadib markii baaritaan labaad lagu sameeyay markii laga soo dejiyay magaalada Muqdisho xaaskii uu ka tagay professor Cali Khalif Galeed Maryam Cabdi Biixi oo iyadana warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in cudurkaasi uu geeriyooday isla markaana ummada Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in la joojiyo propagandada laga sameeyay geerida marxuunka oo marar badan dadka qaar ay sheegeen in sababo kale uu geeriyooday magacayga waa Maryan Cabdi Maxamed Maryan Cabdi Biixi baa la iga qaanaa waxaan ahay xaaskii marxuum Cali Khalif Galeed waxaan imid Muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurteyda iyo eheladiisa gabadheyda Caaisha iyo Warsame iyo Saafi oo Cali la dhalatay iyo Cabdi Qani Galeed oo asna Cali la dhashay kulligeen waxaan halkan u nimid
inaan ka qayb galno duugti waxaan halkan hadda aan rabaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq gaar ah iyo mid guudba oon u soo jeediyo dadkii Soomaalida ahaa ee helada qaar ahaa qaarna Soomaali caadi iska ahaa oo Cali Khalif Allah u naxariistay aad iyo aad isku xilqaamay dadkii uu Cali la joogay ee kilinka oo uu meesha uu ku xanuunsaday ahayd jigjiga ee sida sharafta leh u hayay isku xilqaamay annagoo dad badan ay ahaayeen waxaan soo qaadaya Mustafa Maxamed Maxamed Umar oo ah ninka u taliya kilinka waxaan kaloo mahad weyn ayadan u celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aniga si gaar ah isoo waxay markuu Cali go'ay ina igana codsaday inaan u ogolaado inuu si qaran Cali u duugo hadaladiisi waxa runtii kamid ahaa inuu yiri Cali waa abtigay waan inaan aad u qadariyo waxaan jeclaan lahaa duqar inaan u sameeyo aniga iyo caruurta iyo ehladiisa walaalihiisoo dhana waan ogolaanay geesta kale garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee Professor Cali Khalif galeed Allah u naxariistay ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen inuu u geeriyay cudurkaasi isla markaana waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in mas'uuliyad weyn ay iska saareen dareel aantii tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qaybaha bulshada ummadda Soomaaliyeed deegaan kasta ay ku nooshahay waa mahadinayna waxaan si gaar ah u mahadinayna dawladda Soomaalida ee xarunteedu tahay jigjiga madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Umar shacabkeeda odayadeeda dhaqanka xukuumadeeda waxaan mahadinaynaa dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu horeeyo ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha ku xigeenka gudoomiyasha golayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka inta hadaan ka soo gudbo waxaan nasiib darro ah iyadoo geeri nagu dhacday dhimasho timid qabiilo iyo qoys iyo ilaahay uu ku roon yahay ehelba dhibi soo gaadhay arintii in propaganda la geliyo aad iyo aad bay raantii dhimasho kale inagu noqotay professorka ilaahay qad waqtigiisi yaqeyntiba u timid waqtigiisi ba dhamaaday xanuunka covid ka ilaahay sabab uga soo dhigay ilaahay adu ku roon yahay halkana waa lagu baaray halkana waa lagu baaray professorka Allahu naxariistay baan waxaan ka maqli jiray isagoo yiraahda hebel raganimada meel xun buu ka raadiya qofka uu maagayo siyaasadda in meel xun laga raadiyo ma meela ayan siyaasadu gelin oo aan laga raadin oo aan baloo dhawaan ba jiro oo dad geeriyo ku timid in geeridoodii gacanta la geliyo oo la maroojiyo oo la xumeeyo oo calool xumo lagu rido aad iyo aad baan uga xunahay Cali Khalif nin qaran buu ahaa nin qabiil ma ahayn ra'iisul wasaaraheenni horu ahaa waxa laynooga baahan yahay inaanu u ducayno maanta inaga mudan yahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa ciddii qadaafo ay kala gaartay inay soo caafiyaan marxuumka maanta waa inaga hooseeya waxaan rabaa inaan aan halkan uga mahad celinno ummadda Soomaaliyeed oo sida qarannimada maaragtay oo aastay oo jinaasadiisii meel kasta isaga yimi maaragtay Professor Cali Khalif Galeed Allahu naxariistay Professor Cali Khalif Galeed oo ku geeriyooday da'da 78 sano jir ayaa waxa la sheegay inuu noqonayo ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurka safmarka ee dunida saameynta weyn ku yeeshay ee COVID-19 Nuruddin Culujoog Universal TV Muqdisho baaritaankii labaad ee lagu sameeyay Allahu naxariistay meedka marxuum Professor Cali Khalif Galeed oo lagu baaray magaalada Muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga 8 bishan Oktoobar ayaa shaaca laga qaaday waxa la xaqiijiyay in professorku Allahu naxariistay uu geeriyooday cudurka COVID-19 ehelada marxuumka madax dhaqameedka iyo garaadada kala duwan ee Allahu naxariistay Professor Cali Khalif Galeed ayaa xaqiijiyay
إن أوجريو ذي عذرك كوفيد سجالي طبعاً كديب مركي باريتان لبعد لجوس سمية مركي لجسود ديشي مقالة دا مقدشو حاسكي وكتجي بروفيسر علي خليف قلايد مريم عبد بيحي ويدنا ورباهين تلاحظ شيء يا وحى شكتي إن عذرك أيسو جريو ذي إسلام مركان ومدة الصومالية وحى كعطتين لجوجيو بروبوغاندا دا لجس سمية جريدة مرحونكا ومرر بدن دتك قار أي شيء إن سببك له جريو ذي magacay waa Mariin Cabdi Maxamed Mariin Cabdi bi xibaal iga qana waxaan ahay xaaski marxuum Cali Khalif Galeed aan waxaan imid Muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurteyda iyo eheladiisa gabadheeda Aisha iyo Warsame iyo Saafi oo Cali la dhalatay iyo aan Cabdi Qani Galeed oo asna Cali la dhashay kulligeen waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno duugti waxaan halkan hadda aan rabaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq gaar ah iyo mid guudba oo aan u soo jeediyo dadkii Soomaalida ahaa ee helada qaar ahaa qaarna Soomaali caadi iska ahaa oo Cali Khalif Allah u naxariistay aad iyo aad isku xilqaamay rabaa dadkii uu Cali la joogay ee kilinka oo uu meesha uu ku xanuunsaday ee jigjiga ee sida sharafta leh u hayay isku xilqaamay annagoo dad badan ay ahaayeen waxaan soo qaadaya Mustafa Maxamed Maxamed Umar oo ah ninka u taliya kelinka waxaan kaloo mahad weyn ayadan u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aniga si gaar ah isoo waxay markuu Cali go'ay ina igana codsaday inaan u ogolaado inuu si qaran Cali u duugo hadaladiisi waxa runtii kamid ahaa inuu yiri Cali waa abtigay waa nin aan aad u qadariyo waxaan jeclaan lahaa duqar inaan u sameeyo aniga iyo caruurta iyo eheladiisa walaalihiisoo dhana waan ogolaanay geesta kale garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee professor Cali Khalif Galeed Allahu naxariistay ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen inuu geeriyay cudurkaasi isla markaana waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in mas'uuliyad weyn ay iska saareen dareel aynti tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qaybaha bulshada ummada Soomaaliyeed deegaan kasta ay ku nooshahay waa mahadinayna waxaan si gaar ah u mahadinayna dawladda Soomaalida xarunteedu tahay jigjiga madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Umar shacabkeeda odayadeeda dhaqanka xukuumadeeda waxaan mahadinaynaa dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu horeeyo raisul wasaaraha raisul wasaaraha kuxigeenka gudoomiyasha golayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka inta hadaan ka soo gudbo waxaan nasiib darro ah iyadoo geeri nagu dhacday dhimasho timid qabiilo iyo qoys iyo ilaahay uu ku roon yahay ehelba dhibi soo gaadhay arintii in propaganda la galiyo aad iyo aad bay raantii dhimasho kale inagu noqotay professorka ilaahay qad waqtigiisi yaqeyntiba u timid waqtigiisi ba dhamaaday xanuunka covid ka ilaahay sabab uga soo dhigay ilaahay adu ku roon yahay halkana waa lagu baaray halkana waa lagu baaray professorka Allah u naxariistay baan waxaan ka maqli jiray isagoo yiraahda hebel raganimada meel xun buu ka raadiya qofka uu maagayo siyaasadda in meel xun laga raadiyo ma meela ayan siyaasadu gelin oo aan laga raadin oo